magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa maanta loogu dabaaldegay maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Fitriga. Qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Marka ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan munaasabadda ciida. waxaan u hambalyeeynaa ummadda muslimiinta dhammaan meel walba wada joogaan kullu caam wa antum bi khayr. alxamdulillah ilaa mahad leh ciidan barakaysan nabad ku ciidnay iyo bashbash iyo barwaaqo. alxamdulillah kullu caam wa antum bi khayr kullu caam wa antum bi khayr. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان مسلمين تأمير بأيجوجان وحن ليهاي عيد ونكسن عيد مبارك ما شاء الله. إلهي سبحانه وتعالى يا مهد إسكاله ما دام رمضان كسنة ودا ونوس ودمي. عليكم ورحمة الله وبركاته. وحماشان كسلامة مسلمين تأمير بأيجوجان في عالم كيكجوجان خاصة وحنسي سلامة يا هرمركو ميل بأيجوجان ما أنتوا تاي عيد الفطر عيد ونكسنا إذا الله عيد مبارك إذا الله كل جينا كسر هذا مركعدي وحن جوجنا ما أنت بيرتا مركعدي waxaan ku iidoonaa farxad barwaaqo kuwii laga aqbalay soonkooda aan soo soonnay iida bal anaga wada dhigay insha Allah biidnillaahi kariim. waxaan idin rajeynaa mar labaad sana joog siyaar joog insha Allah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان شعبنا وكنا دقمة مركا وإذن سلامة يا دمانتين وحيد كوجان بلينا يا مناسبة عيد الفطر دمانتين وحيد الله كل عام وأنتم بخير ما شاء الله. الحمد لله آدم أفرح سنة هاي مقالة مركا في عيدنا مانتا waxdi baatana kama jirto sida ugu jeedaan dadku isku soo baxeen farxadiya muuqato. waxaan rajeen doonaa ciidan iyo ciidaha kala soo socda insaan isii ka fiican inuu noqoto magaaladeena. Gudoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafu ayaa hambalyo ku aadan munaasabadda ciida la wadaagay guud ahaan bulshada Islaamka isagoo u rajeeyay sanado badan oo barwaaqo ah. dhammaan muslimiinta adduunka daafis meel walba ay joogaan inaan la qaybsado farxadda ciida gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasto ay joogto. ciid wanaagsan kullu caam wa antum bi khayr. waxaan leeyahay ciidan ciideedu inuu Ilaahay noogu gaarsiiyo bash iyo barwaaqo iyo baraare. dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waa u hambalyeynayaa ciidul fitriga ee si nabad ah ama si siman adduunka maanta loogu wada ciiday islaamka oo dhan la wada ciiday. aad iyo aad ay ugu hambalyeynaya sida loogu ciiday gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Marka. bulsho weynta reer Marka waxay idin leeyahay ciid wanaagsan ciid mubaarak. sida aad maaragtay amniga ku jirto xasiloonida ku jirta ee aad magaalada Marka ugu soonteen. alxamdulillah ilaahay waa ku mahadsan. waxaa idin rajeynayaa bulshooyinka reer Marka inaad ku noolaataan nabad iyo amni xasilooni iyo horumar wacan. cid allaale cidii wax haysato inay maaragtay muxuu ahaay maalmaha ciida ama maalmaha soonka waa xilliyada ay maaragtay sadaqadu ugu fadlo badneeday. cidii wax baxsatay cidii wax haysato wax baan baxsanaynin cid walba waxaan leenahay qof kasta waxaan leenahay oo jeebkiisa wax ku jiraan walaalkaada miskiinka ah ama yatiimooyinka yaryar agoomanka in la caawiyo la garab siiyo wax allaale wixii gacantaada ku jiro inaad gaarsisid ayaa nasaaran. Marka caday xarunta ganacsiga gobolka Shabeellada Hoose ayaa kamid ah magaalooyinka waaweyn ee maanta loogu dabaaldegay munaasabadda Ciidul Fitriga. Idris Sheekh Cabdullah TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed gobolka Shabeellada Hoose.